xarakada al-shabaab ayaa waxay weerar ku qaadeen degmada baraawe halkaasi oo fariisimo ee ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya fartoon cabdinuur ayaa faahfaahinta warkaasi eegaysa wararkan ka helayna degmada baraawe ee gobolka shabeelada hoose ayaa laga sheegayaa in maanta halkaasi dagaal culus uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya iyo kuwa al-shabaab dagaalka ayaa ka dhacay deegaan 70 kilomitir u jira degmada baraawe ee gobolka shabeelada hoose waxaana la sheegay dagaalka inuu yimi kadib markii weerar ay soo qaadeen dagaalamayaasha ururka al-shabaab waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac weerarka oo markii hore socday waqti kooban ayaa markii dambe isku bedelay dagaal culus oo qaatay saacado sida ay noo sheegeen dadka deegaanka ugu yaraan 3 qof ayaa ku dhimatay 7 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi waxaana la sheegay inay hadda tahay xaaladda mid degan isla markaana goobtii dagaalku ka dhacay ay ku sugan yihiin ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya dhinaca kale gudoomiyaha degmada Baraawe ee maamulka gobolka Shabeelada Hoose Aadan Cumar Madoobe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in al-shabaab ay weerar ku qaadeen dad shicib ah oo xoolo dhaqata ah dadkaasi halkaas lagu laayeen ay dhamaantood ahaayeen dad xoolo dhaqata weerarkani ayaa ku soo beegmay xilli xalay al-shabaab ay duleedka magaalada ku qarxiyeen kolonyo gaadiid ah oo ka soo baxay gudaha magaalada qaraxaasi oo aan la ogeyn ilaa hadda wax qasaar ah oo ka dhashay fartuun cabdinuur telefishinka kalsan magaalada muqdisho